dagaalka afka ee hoggaamiyaha ruushka ku qaaday Poland ayaa ku qotoma taariikho hore u tagay 7 maalmood ee la soo dhaafay wuxuu dalkaasi carabaabay ugu yaraan 5 jeer mar uu ka hadlay shir muhiim ah kuwaas oo aan xitaa looga hadlin in taariikhda ama siyaasadda dibadda mar uu carar kala dul dhacay wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi shir ay yeesheen 24-kii December wuxuu safiirka Poland ee Jarmalku ku tilmaamay inuu yahay wasakh iyo doofaar ka soo horjeeda Yuhuuda 2 saacadood kadib marka la isla arrintaasi uga hadlay shir uu la yeeshay xubno baarlamaanka ka tirsan afhayeenka aqalka hoose ee Ruushka ee Duuma Volodin ayaa u mahadceliyay Putin wuxuuna raaligelin ka codsaday Poland maalintii xigtay madaxweyne Putin ayaa shirkiisa dhammaadka sanadka la yeeshay ganacsatada Ruushka sida looga soo xigtay wargeyska Forbes ee Ruushka wuxuu shirkaasi ugu yaabsaday dad badan kadib markii uu si qoto dheer uga hadlay bilowga dagaalkii 2-aad ee adduunka iyo doorkii Poland wuxuu sidoo kale qorsheynayaa inuu maqaal ka qoro arrintaasi balse maxay tahay ujeedada ka dambaysa cambaarinta Vladimir Putin ee Poland ayaa daba socota qaraarka baarlamaanka ee Yurub taasoo lagu cambaarinayo midowga Soviet iyo naasiyinta Jarmalka ama markii uu qarxay dagaalkii 2-aad ee adduunka midowga Soviet ayaa waxaa dhowr jeer lagu cambaareeyay inuu Poland ay ku lamaanisay naasiga Jarmalka sababo la xiriira heshiiskii ku aadanaa taageeridii Hitler heshiiskaas oo loo yaqaan Molotov balse maxay tahay sababta uu Putin uga careysan yahay eedeymaha loo jeedinayo dal aanan bahaatan jirin guusha USSR ee dagaalkii 2-aad ee adduunka waa mid in ka badan 70 sano weli taagan ilaa iyo haatan waa loo dabaaldegaa sidoo kale waa mid muhiim u ah Madaxweyne Putin waa adeegsada siyaasadiisa arrimaha dibadda inuu ka guuleystay taliskii Soviet sidaas darteed aqalka Kremlin ayaa mar walba u arka cambaarinta la xiriirta guusha mid Ruushka weerar ku ah Asiya Maxamed Cabdi Star TV